بسم الله الرحمن الرحيم waxaan halkan kala wadaagaynaa umada Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan bulshada inta reer Galmudug ciid al-Adha inaan ilaano ciid wanaagsan meel aad joogtaanba ciidan ciideeda ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan reer Galmudug waxaan leenahay ku gaara nabad farxad iyo midnimo waynku hambalyeynaynaa ciidda waa isu hambalyeynaynaa ilaahay idankii waxaan ilaahay ka rajaynaynaa inaan ciiddan ciiddeeda sidaan si ka hormarsan hore looga socday Soomaali guud ahaan reer Galmudug gaar ahaan in Ilaahay nagu gaarsiiyo waxaan leenahay ciid wanaagsan farxad ku ciida hal la wada farxo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu